مدحوينه إسماعيل المرجيلي أيا ديغاندي أي ديغانايين نمان كاس عيساها إرير سومالي لان يمغالوين كي هوس إمني سومالي لان أيا وحاو كاني خوب آدو فرابادن بسوو جليي حال كانو وحالغا قري عيدان وحانو غرب صوصيني نمان كي سامرون أول الربا إن لك عيو حاد دبا عيدان كاس عيدو سو ديبي يخوب كاسي iyo sida dagaalka halkaasii looga bilaabayo iyo wax badan oo Soomaaliland aanay ogeyn baan helay marka hore barnaamijka share garee bal ila dhigiiso codkan si fiican ila faan arrin baa ka soo korodhay cusub oo aanay dadku ku baraarugsanayn xaggan xeebta maxaa la yidhaahdaa ee lagu haya nin la yiraahdo maxamed jaamac ayaa wuxuu habeen hore keenay 4 gaari oo huba oo qoryay yaryar 7 baa ugu weyn daba jeex baa ku xiga waa aakeeyo 4 magaalo 4 gaari loo qaybiyay xalay mooyaane habeen hore ninkaasoo waa jeneraal reer Jabuutiya Jabuuti buu hubkaasu ka yimi waxaa la yiraahdaa maxamed jaamac waa jeneraal weliba gacan yaraha ismaaciil cumar geelle ninkaasaa habeen hore 4 gaari keenay 4 magaalaa loo qaybiyay 4 gaari waa lagu haya caashacado geerisa iyo gargaara 4 magaalaa 4 gaari habeen hore loo qaybiyey dadkeena inta badan kuma baraarugsana ninkanu awal horeba wuu soo geli jiray gudaha Soomaaliland jeneraalkanu reer Soomaaliland ciidamada xeebta dhamma way ogyihiin dadka xeebta jooga shacabkuna way ogyihiin awal horeba intaanay arrintanu jirin wuu soo geli jiray ninkaasi oo uu iman jiray gudaha Soomaaliland danuhu doonaha u yimaado waa la yaqaanaa reer Lawyacad way garanayaan reer Seelac way garanayaan reer Luguhaya way yaqaanaan awal horeba deegaanadan wuu iman jiray arrintan cusub ee soo korodhay ka hor wuu iman jiray ninkaas sawirkiisi waan ku soo diri waa kaas macluumaadkiisu waa kaas ninkaasaha baabuurta xataa 4 gaari oo hubka siday waa baabuurtii Faransiiska sharaaqa u xidhan maaha baabuur ciidamada Jabuuti ay leeyihiin si wanaagsan waad maqlaysaan hadalkaasi waa waxa weeyaan arrin aad iyo aad u cajiiba. Ismaaciil cumar geelle waxaad ogtihiin wuxuu xadkii xidhay isaga oo ka xumaaday heshiiska ay galeen safgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale xubintiisii yaree sirdoonka u ahayd ama wasiirkiisii uu Muuse Bixi intuu u keenay uu ku yiri wasiirkaasi nooga dhig wasiir oo wasaarad weliba ayaa loo dhiibay wasiirkii Gaashaandhigga oo idinkii ogaa intuu iska tegay inuu beesheeda la dareenahay beel aanan garanayn waxa lagu sameeyey beeshu ma Itoobiya heshiis la soo saxeexday yacni waa waxyaaba cajiibka okay tii oo laga aamusay reer Soomaaliland ka hadal ayuu Ismaaciil cumar geelle haddana halkaa kuma istaagin waxa uu tegay in uu carqalade isku dayo in uu deegaanada ciisuhu degaan uu hubka iyo ciidanka keeno oo uu kiciyo waxa uu rabaa mar labaad in la kiciyo nimankii gedabuursi isagoo ujeedkiisu uu yahay in Soomaaliland dhinaca galbeedkana lagaga sameeyo fadqalala kale oo sidii tii huwantaha ee bariga ahayd oo la yidhaahdo war nimankii Isaaqun baa isku soo haray kadibna Isaaqa dhexdiisii haddana mar kale laga sameeyo barnaamij sidaas oo kale sidii la isku wadaa isagu maxay tahay daba ujeedka uu kaleeyay ujeedka ugu weyn ee Ismaaciil cumar geelle ka leeyahay waxa weeye inaanay Itoobiya Soomaaliland wax heshiisii dhex marin sababtu maxay tahay kow sababta ugu weyn waxa weeye 98% boqolkiiba 89 waxa Itoobiya waxay kasoo dejisataa dekedda Jabuuti sidoo kale dekedda waxay isku xidha khatareen oo marka ay alaabada kala degaan Itoobiya kana dhoofsadaan waxa alle iyo wax khudaar ay cunaan wadanka Jabuuti iyo qaad oo dhan waxa looga keenaa dalka Itoobiya.
هل مالين من نوران كران شعب جيبوتي حدي حد كي توبي وحرمو ان يو جيبوتي ان برنامج كاسي او آد وغلا شقي ولبشينه وحا او نقون يا مد حدي اي دكت بربرا استعمالان نبر جبكو اه كاسين ووحا او كعراريو سوماليو عراري برنامج بدن بو سوا ابابلي وحا ليس لكارتي وح بدن او انو قدار كاك حد لدونو waa ay ka mid tahay in barigii colaadii la sii horiyo saldhigii military la keeno ee nimankii dowladda Soomaaliyana ay saldhig military buuxood la ka dhisato sidoo kale laascaanood ciidan badan la keeno ciidamada Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaas iyo Djibouti waxaasna la yiraahdo Ciise ah inta la soo raaciyo ninkan hadaba colonelka ah Maxaa Jaamac waxa uu haysan jiray markii hore madaxtooyada markii dambana waa ninka uu wakiisho waa nin ciise ah oo wakiisho inuu deegaanadaasi u galaangal hoos la sameeyo okay hadaba Djibouti toos ayay u cadeysatay colaadeeda ay u qabto Soomaaliya yaase wax ku waaya waxay wadaa in ninka in mudaharaad rabshada wata laga fuliyo ee deegaanada Sayla Caashado ee Gaarisa ilaa iyo Borama een baki waxa soo dhan oo u garab ku siiyo oo mudaharaadada rabshadaha wata marka dambe booliska ciidanka isku baxo ilaa iyo ay ka dhacdo sidii laascaanood oo kale oo la yiraahdo deegaankayaga nooga baxay reer Soomaaliland si lug haya iyo Sayla aanay marnaba gacanta Itoobiya u gelin ama aanay Itoobiya gacanta Itoobiya aan u yiraahdo aanay marnaba Itoobiya heshiisada la galayo aanay suurtagal u noqon isku dhac beelaha oo dal ee sabaroon iyo isaaq iyo waliba khaasatan xabar awal iyo inta galbeedka isla digtay in iyagana la isku dhufto oo laga dhigo fitna kale en hadaba hoos u dhaca ku imanaya dakada Djibouti ayuu ka cararaya oo dhaqaalaha wadanku uu ku xiran yahay oo ilaa 3 bilyan sanadkii ay ka helaan sidoo kale hadii uu yimaado aqoonsiga Soomaaliland waxa ka guuraya saldhigyo fara badan oo military oo berber soo degiya waxyaabo fara badan oo Mareykanka iyo ka horkaxay Ingiriiska iyo wadamo fara badan waxaas oo dhan si uu uga cararay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu marka dabka shida galbeedka Soomaalida haatan hubkaas la keenay baabuur baa lagu keenay qoryahaas la rabaa in dadka loo qaybiyo waxaas oo dhan in la keeno barnaamijka hadaba dowladda Soomaalida sirdoonkii meeye miyaan laga warhayn waxa ay Djibouti wado ee Soomaaliland ma waxa la rabaa sidii laascaanood marka ay qab weyn dhacday laga rabo waxa weeye aadar meesha Soomaaliland wey Djibouti lama yiraahdo xad ka yar iyo meesha ay kulul